amniga gudoomiye waxa ku yeeray gudiga joogtada golaha guurta ee jamhuuriyadda Soomaaliland si ay kaga wareysto hawlihii qaranka aad u haysay ama inuu wada haynay aynu isaga xoolo wareysano warbixin si aad nooga siiso shaqada qaranka aad u hayso annaguna aanu warbixintaadna siiso insha allah golaweynaha u gudbino sidaas aan kugu yeernay halkay hawluhu kula marayaan iyo waxa ku qabsoomay iyo waxa ku qabsoomi doona ku soo dhowo gudoomiye xubnaha guddiga joogtada ee golaha guurtida oo gudoomiyahood iyo waraaqdoodbana soo gaadhay oon maanta idiin nimid aniga gudoomiye ku-xigeenkii komishanka maamulnaha gobolka Professor Axmed Xasan runtii aad baad u mahadsantihiin ilaahayna rabadaanta kuwii uu ka aqbala cibaado ku dhammaystira allah inaga yeelo masiibooyinka iyo duruufta dhacdayna ahayn ilaahay cawil khayr qaba ay noogu beddelo abaaraana ilaahay naga soo jabiyo inta haddaan ka yimaado runtii shaqada komishanka maamulnaagu waa shaqo joogtaayo subax iyo habeen iyo fiidba taagan waxaanu komishanku ku shaqeeyaa saad la wada socotaan xeerka number 8/2012 xeerkaasi wuxuu siinayaa 10 qodob oo waajibaad ah 10 qodob ee waajibaadkii waxay leeyihiin xidhiid istaba socda marka shaqada komishanku waxa ugu weynee uu ka bilaabaa waa dirsidda iyo qiimeynta nidaamka maamul ee wasaaradda iyo hay'adaha inuu dirso kadib uu keeno ka talabixintii habkii lagu soo toosinayay ee lagaga talabixinayay hadaan si guud si aan idiin xasuusiyo qodobada xeerka ee waajibaadka aan idiin yara dulmaro xeerka qodobka 6aad number 8/2012 waxa qodobada ka mid ah dirsidda iyo qiimeynta nidaamka maamul ee hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda iyo ka soo talabixinta habka lagu toosinayo ku wacyigelinta nidaamka toosan ee hay'adaha dowladda kormeerka habsami u socodka maamul ee hay'adaha dowladda baarista iyo dabagalka guddoomiyooyinka maamul hubinta iyo hirgelinta qorshaha hawleedyada hay'adaha dowladda soo jeedinta barnaamijyada lagu horumarinayo maamulnaaga baarista ku tagrifalka awoodda maamul hubinta iyo dabagalka ku dhaqanka saacadaha shaqada isagoo la kaashanaya hay'adaha khusayso waajibaadka guud ee komishanku waa taa si haddaba waajibaadka aanu u gaadhno waxaan sameynay in foomam iyo habraacyadii ka dhalinayay xeerka qodobada aanu sameyno kadibna kuwa aynu ku qiimeyno ku dabagalno marka waxaa laga yaabaa in badan aan dadku riboodada banaanka aanay ku arag sababtuna wax weeyaan xeerka wuxuu dhigayaa wixii sanadkii markuu riboot ku dhammaado ama waqtiyadii kale loo baahdo sida jarajarta in madaxweynaha loo gudbiyo marka waxaanu sameynaa in subax walba aanu sidii tabliiqiyiinta u kacno xafiisyadii dowladda taargad loo sameeyo la soo qiimeeyo la dirso dabeedna riboodkoogii lagu celiyo meelahay godoloole ka jirto meelahay ku wanaagsan yihiin iyo meelahay iska saxayaan marka saddex wax baanu sixidana u kala qaadnaa kow wax iyaga la siiyo la yidhaahdo waxaa idinka saxa laba mid aanu anagu ka saxno oo aanu hawsha gacanta ka qabanoonu goobta ku dhammaystirno iyo mid waxyaabaha haddii iyagaba ay ka baxsantay oo xeerka iyo waxay caqabada jiraan inaanu talabixintii siinoon haddee xeerka amitman ha hela xeerarku iyo madaxweynaha markaasaa loogu gudbiyo waxaa kaloonu sameynaa intaa kuma joognay in saddexdii biloodba haddana marka qolada la saxo dib loo soo qiimeeyo oo foomkan isticmaalnaa mid waa bilowga xog ururinta bilowga baanu isticmaalnaa midna ka daba tagayo waxyaabihii la siiyey inaanu ka daba tagnoona dib ugu qiimeynaa anu isticmaalnaa sanadkan iminka waxaanu sameynay oo qorsha hawleedka aanu ka bilowno maalintii hore waraaqda noo soo dirtay inaanu daa furaynay wasaaradaha iyo hay-adaha adeega bixiyo 20 inaanu qiimeyno oo bal marka aanu ka eegno qaybta adeeg bixintoodu waa noocee maxaa ka qabya sideebay u wada shaqeeyaan iyaga laftigoogu oo xeerarkan ay ku wada shaqeynayaan si ay wada shaqeeyaan shuruudahan ay dejisteen ma shuruudo xeerarkooga waafaqsanba oo xeerka hay-adda ama wasaaradda waajibaadka u siinaya inay adeegga bixiso shuruuduhu ma xeerarkay ka yimaadeen
مشروع علاي موادين تا علاي سينيا سيدبي وجهة وعبان باهدا موادين تا مركا هولدان أو دمسترن عنو كتبني ني وجهة كوباد أو تدبا عنو كبلابة ني با بريتور إن شاء الله نجسوا جب جبوا بيا طبعا كهارة رمضان إن شاء الله حنقول تلاقينا تدبا داينا دمسترن ريبوت كوجيوحي كصباحا طبعا نمر كانوا يجي ريبوت كوجي كعلنا إنه حكتو ديوجا إنه إن عنو أوجد منو تدبا كهاي مركا الله بعثنا كانوا ساقو إنه اللي حكده بيسينو وحكلانه وإنه يوحى يعني إن عنو وعي جنتها كروقة إنه إنه دردر جنينو يدو برامشيو يفرم بعض عورناي وحكلانه إنه سي أقانتا معملونا ما دام مبدأ إنه عصب إنه حاجين يو دنيا صدحات بوي هاي aqoontii sunnada ku inay si badan u bartaan ay u baahan tahay inaannu abuurno madal shaqaalaha dawladda iyo mas'uuliyiintuba ay ku dhigan karaan casharro diyaarsan si ay u dhageystaan oo website-ka xafiiska aan doonayno inaan ku xidno iyadoo hay'adaha ay qusaysanaano iska kaashanayno meelaha ugu waxa kale oo sabayna wax weeyaan madaba wasaaradu goboladii ku yaalaan degmooyinka ku yaalaan inaan sanad walba dib u qiimeyno wixii talooyin laga siiyay saddexdi bilood kasta ba inaan gobolada iyaga laftigooda soo qiimeyno marka tadawuraadku aanu korino si shaqaaleen ay u helaan waajibaadkooda iyo xilqeyxidihii iyo meelaha ay ku shaqeeyeen marka wasaarada badan ay talaabo ka qaadeen wax kale oo sameeyay wax weeyaan inaan doonayno wadney in maadaaba adeeg bixinuhu meelaha ugu muhiimsan yihiin in la helo service-keena ama adeegyada halbeeg aan doonayno in la cabiro marka waxaan doonayna markaan u qiimeynta sameeyneen waxyaabaha caqabadaha helno kadib inaannu marka shir weyn u qabanno wasaaradda hay'adaha adeeg bixiya si iyagana isfahankooda iyo waxyaabaha caqabadaha looga saaro iyo in halbeegga adeega qaranka aynu halka ka soo dhalato laga soo dhigaandiriyo kulli marka shaqadeedu waa shaqada soo noqonayso oo subax walba halkeed wax ka toosisay iyo halkii aad tilmaantay aad dib ugu soo noqonayso in lagu hayo bartii iyo in wax laga bedelayba iyo in wax laga sii horumariyeyba kulley inaha guud ee aan mabda'idinka warrami karaynayn xoog ahaan haynay waa ka runtii dee aad baad ugu mahadsantihiino in shaqada qaranka la isweydiiyo la isxog waraystaan waa waxyaabaha waxay noogu hagaagayaanay wax ku toosayaan marka waan idin mahadcelinaynaa salaam idina guddoomiye warbixintaadna siisay ee koobnayd iyadoo iska rabdaan tahay sidii aada noo siisay in sha allah ayaan u gudbin doonaa warbixintaad halkan naga siisayna waxay gaari doontaa golaweynaha sadayaata golahana waad ka dhex arki doontaa aada iyo aad baad u mahadsantay guddoomiye